adam hooyo qoyskeeda ku soo yidsiisay ee calanka Soomaaliland ee bal hooyo ku soo dhawow waa sidee dareenkaagu maxaa ku kalifay inaad calanka Soomaaliland aad ku yidsiiso qoyskaaga waxay ku kalifay dalkaysan u jecelahay calankayga waxaan ku yidhiyay waxaan barta uga farayaa in sidaas oo kale dalkooda u taageero anigu waan ku dhashay Soomaaliland 9 ciyaarna waan ku dhalay marka aad iyo aad ugu dhaartay Soomaaliland may waan ku dhashay waan ku koray maanta wuxuu kalifayna ku aado inuu muujiyo qarannimadayda jamhuuriyadda Soomaaliya waad ku qanacsantay maanta intay inaad ku soo yidho calankaagii waan ku qanacsanay dadka qol waayo waxaas odada maryaa kale ku yidho waan ka dhaari waayo waa loo dhigtay calankan waa loo dheelmay maogu isbitaal laakiin si aan jamhuuriyadda Soomaaliya lambarkan ugu jecel ugu dambeyn hooyo halka iyo salaan uga diraysaa munaasibadda ciidda awgeed hambalyada iyo la wadaagaysaa waxaan la wadaagay hooyadeedii dhashay mar labaadka waxaan mudan Muuse Biixi Cabdibaaka salaam diira kale iyo laab ka soo gaday uga diraya isaga iyo faamigiisa iyo waliba hooyadiiba bulshada Soomaaliland waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa sanad guuro Ilaahay nagu gaarsiiyo ku soo dhawow MMTV salaadda ciidda walaalka uga diraysaa hambalyada MMT waa ku soo dhawahay ciidankana waa idin salaamayaa waxaan salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland magaca Muuse Biixi Cabdi waxaan salaamayaa dhammaan wasiirada gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha oo ah wasiirkaygii waxaan salaamayaa dadweynaha gobolka Togdheer iyo dadweynaha Barco waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka meel kasta jooga gaar ahaan kuwa jiidaha waxaan leeyahay عيد مبارك همبليو همبليو فرحات يو نبتقليو يو نحريس تيبو يسيا كعية وحا يو دانا حاسك همبليو همبليو قدر ايا حاسك ايا برعاها رقيسي تشوغا يو كهالكا تشوغا عروتو ميو بكرا تشوغتا دمان تدقر وقدر ايا وحا نتاب محان خدر اصوا waxaan ku darayaa adiga iyo baadan saxaafadana waxaan u dirayaa hambalyo ciid mubaarak bulshada burcoole waxaan leeyahay nabad ku ciida maayar ku soo dhawow MMTV ciid mubaarak halkan yaad salaanta ciidda uga diraysaa iyo hambalyada ciid mubaarak dunida muslimka oo dhan soomaalida Soomaaliland gaar ahaan degmadeeda burco dadka wanaagsan ee ku nool iyo agagaarkeedaba waxaan leeyahay ciid mubaarak taqabal allah mina wa minkum misaalix acmaalikum acmaashii wanaagsaneed sagaalka cashaan soo wadnay iyo kuwii horey nu wadnayba iyo yowmal ciid kubra ama xajul kubra intaa ilaahay naga aqbalo waxaan dadaarmayaa in amniga la ilaashado oo maanta kale inta la farxo farxad waana dheeraad noqon oo aanay mataqaana weliba dhallinyaradu gabadha iska buuxin aan isku baabi'in ayaan dardaarmayaa bismillahi raxmaan raxiim marka hore waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kasta joogaan ciid mubaarak ciid mubaarak waxaan hambalyada ciidda marka hore ugu dirayaa mudan hooyaday baan u dirayaa iyo xaaskaygii caruurtayda marka dambena madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha gobolka ciidamada qaranka ee kala duwan shaqaalaha t v-ga ee MMTV gaar ahaan agaasiimaha gobolka iyo shaqaalaha gobolka Togdheer shacbiga reer Soomaaliland meel kasta joogaan ciid mubaarak مبارك تقبل الله منا منكم صالح الأعمال وحن ندر عيد أمد الإسلام كا ميري تشوغان با وحن له عيد مبارك كارهان أمد الصومالية كارهان أمد الشعب وينا في الصومالي لان شعب كينا قبل كتب دير وحن له عيد مبارك وحن كلوه كان أمد ريا تهنيد دايد دمان أصحابتا إهل كقرابضا فاملقا ميري تشوغان با وحن له عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك waxaan si gaar ah ugu dirayaa tahniyadda saaxiibkay Cabdiraxmaan Xarbi waxaan maanta garoonka ku aragoon isagana gaar u leeyahay maalintii ciid mubaarak saaxiib waxaan kaloo gaar u tahniyadeynayaa asxaabtayda oo dhan meelay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak telefishinka caalamiga ee MMTV ku soo dhawow halkan yaad uga diraysaa salaanta munaasibadda ciidda awgeed hambalyan ayaad u diraysaa mar hore waxaa salaamayaa guud ahaan ummadda muslimiinta ayaan lahay ciid mubaarak meel kasta oo joogaan gaar ahaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan reer soomaaliland iyo khaasatan reer Togdheer iyo gobolka Galmudug dhammaantood ciidowno si guud islaamkan ugu dirayaa hambalyada si gaar ah ugu dirayaa reerkii xaaskii caruurtii hooyo iyo faamilkii oo dhan waxaan u jeediyaa sanadkaas sanadkiisa caafimaad iyo barwaaqo soo aynu kooda ciidno
وحنا عيد مبارك تقبل الله منكم صالح الأعمال وأنا أبغى السلام يا عيدك قرقة جمهور سومالي لان وحنا جمهور سومالي لان قرش قلنا وسيرة ولا برا ما تقبل قرطة ما حنا عيد مبارك بان له أنا أبغى السلام يا حاسكي كم هم عيسى يا كي لما تود هو يري من عام السلام يا والله لنا السلام يا حنا عيد مبارك بان له تقبل الله منكم صالح الأعمال بان له ليس ناس كسر كسر برقي بشلون قصيو تي في ام منا وسلام يا يس مش كعالم جامد تي في كسر وو عيد مبارك هل كان يا سلامتا مناسبة عيد أو جد وجد رئيس أهم بليه؟ جود أهم بشعب كجمهورية السومال لان أيام هل كانوا جاهم بليين يا وعلى هاي عيدا عيد يدك جاد إنه بتقد بش بخير بلانة يبرغامو يا عفمات جود أهم وحن كلام السلام يا عيد مرة غير كجمهورية السومال لان ملك است كسبينهين وحن شعلة هنا سجارة وسلامو بويس كيا يدمان سجارة شعوبها قبلها تقدر يا ساحل waxaan jecelahay inaan si gaar ah u salaamo shaqaalaweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee dhammaan timba waxaan idin leeyahay ciidan ciideeda ku gaala bashbashiyo barwaaqo waxaan jecelahay inaan raacsado taasi shacabka gobolka Togdheer iyo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ba u taala oo dhawaan uu ama daraad aan ku aasnay qof Soomaaliland oo dhanqayma kula hadhanayreedeeda ayaan ku aasay magaalada Burco ordaniyarta iyo injineerada magaalada ama Soomaaliland kamid aha waxaan uga taaseedeenayna guud ahaan badhalinyarta Soomaaliland ee aqoonyahanka iyo bahda injineerada marxuumkaasi injineer Ibrahim Xamri ee aan burco ku aasnay oo shaqsi qiimo weyn ku lahaa oo ka baxay qarankan waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliland oo dhan inay u duceeyaan inay u duceeyaan maalmaha khayr kale ee lagu jiray inay u duceeyaan oo ay ducadaas ka ilaawin اسلام کای سومالی آدم بان و اسلام یا حلاه عید مبارک گر حال و حسلام یا اهل کیجا اهلیلی و خریسو یو حبل هایجا یو ولاله یا این مذاهی دویدی گروه حید دویدی چویی حید گذاهی چویی و اسلام یا مسلمین تان اسلام یا علما و اسلام یا عمل اسلام یا و حسلام یا سویی و یاب و اسلام یا و حلاه ولاله یال الهی های نبرکیو عيد عيد يا خير هلا نقول قرسيو نبتقول هلا نقول قرسيو نحن بلا روح ندري يا أمد المسلمين تا كوكر أنا الدافع عالم كم كنت كتاي برواقدي بس مش كنت كتاي همبلي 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 هلا هاي وحن كلام همبلي ودري يا مدحونها هي حكومة ديسة إذا ماذا قلب كسرة وحن هلا كان همبلي عيد ودري يا لما شعبنا شمريد شمالنا وحن عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال waxaan ka soo baxnay maalin qiimo badan oo ah maalintii Carafa sidoo kale waxaan joognaa maalin qiimo badan oo ah Ciid ul Adha waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliland gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi qolayaasha qaranka ciidamada qalabka sida shacabka gobolka Togdheer gaar ahaan Burco waxaan leeyahay Ciid mubaarak Ilaahay ciidkan ciidkiisa bashbashiyo barwaaqo ah inuu gaarsiiyo waxaan ugu dirayaa shacabka Ciid mubaarak oo kulli caam oo aan ku dhexayn dhammaan ummadda muslimiinta ah caalamka meel kasta ay ka joogan ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak taqabbal allah minna wa minkum salih al a'mal waxaan halkan uga faa'iideysanay waxaan hambaliye salaam diiran u dirayaa hooyaday macaan khadarna xayra bila iyo walaalaha macuul saciid dhamaantood anigoon kala qaadin iyo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab plus